salaan dabadeed een maanta waxa laga hadlayaa xaaladan go'aanka ee xukuumadu soo saartay ayaa dareenki dareen weyn oo labaad shacabki gelisay oo la isugu soo baxay arintaas waayeelka iyo guurtida reer Sanaag maanta halkay isugu yimid ee ka hadlay ee dareenka ay ka muujiyeen runtii waxaan u qireynaa inuu yahay arrin culus shacab ahaan aanu la qabno annagoo shacabkii reer Sanaag ka wakiila afkoodina ku hadlayna ka joogaya ka naga maqanba waxaanu halkan kaga hadlaynaa marka hore go'aankaas xukuumaddu soo saartay xukuumadda horta dalka iyada ka mas-uula hadday tahay abaaro hadday tahay sixirbar intaba inay wax ka qabato ummaddeeda ay wax kala qabato horta diyaar baa looyahay waana waajib dastuuriyadee saaran laakiin waxa fiican marka go'aanka la soo saarayo in xaqiiqada rasmiga ah la taabto xagaa dhibtu ka jirtaa shacabiyaduna waxay ka hadashay sixirbar ha noqdo sixirka raashinka ha noqdo sarifka lagama hadlin saad iyo ii dahabtoola waxaa laga cawday waxa weeye sixirbararkan aafeeyey dalka waxaana ka koo ah haddaynu xaqiiqada isla rabno ganacsatadan waaweyn ee import iyo exportka ku shaqal maanta export ma jiro maanta kiishkaisa wuxuu ka joogaa sakor iyo halka $50 haddaan la ogeyn sidaa waayeel ku sheegay $50 buu joogaa ta sixirbararka iyo kicinta keentay waa taa sarafkii dollarka waa la xadeeyey waa ku mahadsantihiin $70,000 baa loo jaray waa dhaqan kale kaas waxaa u baahan isnayn la raaciyo moydeka wax lagaga tegay ganacsatada tan dalka shitay waxaan maqlayaa xalay dhiigmiirata kuwaasaa ah waxa dhiigmiirataa ganacsatadaan cidna u naxayn dowladduna ka warwareegayso ma garanayo sabab looga warwareegayo taas way horta in tallaabo laga qabto arrinkan saadka sidaa la sheegay wuxuu ka yahay lafdhabar dalka maanta kaalin weyn buu ka qaatay abaarahan dalka ka jira maqashir iyo maqrib dadka jooga maanta waxa wax kaalin weyn ka qaatay waxa weeye saadka iyo dahabka qofkii leh ilaa kii dibadda joogay wuxuu la hadlaya dal islaanta halkaa booyada hormarta maanta joojisa waxay ku dhufanaysaa dibadda booyad baa shubtay ha layga soo bixiyo ma somaliland ba lacag ugu geynaysa halkaa islaanta banka joogta mise saadka wax ka qabtay waxaanu leenahay saadka wax ka qabtay arrinka dib ha looga noqdo go'aanka waa lagu degdegay inta xaaladan lagu jiro waa in dib fiirsasho laysagaga noqdo arrinkaas arrinkaas waa lafdhabar telesom waxaanu qiraynaa inay tahay shirkadaha keliya shirkada keliya abaaraha laftigeed wax ka qaadatay ammaan bay mudan tahay telesom ammaan bay mudan tahay waa kaalin weyn bay abaaraha ka qaadatay waxaanu leenahay arrinkaas waxaa xukuumadda ka codsanaynaa dadka hadlayaa waa shacabkeedii waa dadkii ay dee u naxaysay waajib baa ka saaran waa ku taageersanahay laakiin xaaladii wasaaradda ganacsiga dee degdeg kaa waxa uga qabtay kaasaa dib u fiirsasho leh ummaddiina kaas arrinkaas way ka biya diiday ummaddii waa ka kacday dayaynan waxba la daweynayay yaan kicin kale lasii samayn hadalku waa nafi abaara naftiisi waayo taas iyeyti waayeelka hore yidhi aada iyo aad ba u mahadsantihiin.